kulantu aan saaxiibayaal ku soo dhawaada warkeena janaalka Libaaxyada Geeska qodobada aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqon doona Ra'iisul Wasaare Hamza Abdi Barre oo diiday in la bixiyo hantidii uu ka tagay Farmaajo Ra'iisul Wasaaraha oo isku dhajinaya sababaha kalifay iyo sidoo kale xogo sir oo arrinkaasi ku saabsan ayaan idin soo gudbin doonaa saaxiibayaal waad kaga bogan doontaan warkeena janaalka Libaaxyada Geeska qodobadeena kale waxa qayb ka noqon doona maamulka Koonfur Galbeed oo ku dhaqaaqay abaabul dagaal dhaqdhaqaaqyo xoogan oo halkaasi ka soconaya iyo siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed oo sidoo kale qasan ayaan ku eegi doonaa saaxiibayaal warkeena waxa kale qodobada warkeena ka mid noqon doona saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyay gulufka colaadeed ee maamulka Hirshabelle ay ku qaadeen al-shabaab guulaha la taaban kara ee laga gaariyay sidoo kale mas'uuliyiinta sarsare ee iyagu booqanaya furimaha dagaalka ayaan ku eegi doonaa saaxiibayaal sidoo kale warkeena waxa qayb ka noqon doona saaxiibayaal maamulka Galmudug oo dhankooda siyaasad ahaan aad u qasan iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Ahmed Abdi Kariyo Qoorqoor oo ka hadlay in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed iyo mid amni intaba waxyaabaha ku kalifay Qoorqoor inuu arrimahaasi ka hadlo cadaadisyo la saaraya iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah oo soconaya ayaan sidoo kale idinku soo gudbin doonaa saaxiibayaal warkeena dhammaan qodobadaas iyo kuwa kale ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal warkeena janaalka Libaaxyada Geeska ugu horeeyna idin xasuusiyo inaad subscribe saarataan janaalkeena sidoo kale na like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska si aad mar waliba oo la socotaan xogaha xaqiiqda ku saleysan ee ku baahina barheena bulshada sidoo kale like saar muuqaalka saaxiibadaada la sii wadaag aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay waxaad naga soo hadli kartaa dhammaan qodobada warkeena waagaag saaxiibayaal faafahinta ayaan u gudagalaya haddii aan ku horeeyo qodobkeena koobaad Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu diiday inuu wareejiyo hantidii uu ka degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo madaxweynihii xilka ka degay ayaa isagu dhammaan hantidii qaranka waxa uu ku wareejiyay xukuumadda haatan jirta Farmaajo ayaana wax hanti aan kala tagin qaranka Soomaaliyeed intii uu joogayna waxa uu ilaaliyay amaanadii loo igmaday isagoo ku dadaalay inuu san dhicin musuqmaasuq dhankiisana uu iska ilaaliyay inuu qaato hantida qaranka sidoo kalena uu musuqmaasuqo Ra'iisul Wasaare Hamza Abdi Barre ayaa la tilmaamay inuu ku dhagan yahay hantidaasi iyadoo saxan inuu ku wada wareejiyo hanti dhowrka guud ee qaranka waxaana uu ka meermeerayaa arrinkaasi hanti dhowrka ayaa tilmaamay in weli si saxan loo hayn hantidii uu ka tagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo hanti dhowrkana arrinkaasi uusan ka warqabin Hamza Abdi Barre ayaa la tilmaamay hantida uu gacanta ku hayay inay isugu jiraan lacago gaadiid dagaal hub iyo sidoo kale gawaarida aan xabadda karin ee buruufta loo yaqaano waxa kale uu gacanta ku hayay dukumentiyo dhammaystiran oo Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo uu ka tagay kuwaasi oo ay ku siixnaayeen mashaariic kala duwan heshiisyo la galay dalal kale iyo arrimo kale oo xogta qaranka ah waxa ilaa haatan la yaaban yahay sababta uu gudbin lahayd Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya falanqeeyayaasha qaar ayaa waxa ay tilmaameen in Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Hamza Abdi Barre uu yahay nin wanaagsan oo aan musuqmaasuqaynin hantidii looga tagay si saxanna waxay tilmaameen in qorshahooda ugu wareejin doono hanti dhowrka guud halka falanqeeyayaasha qaarna ay aaminsan yihiin aragtimidaasi ka duwan oo ah Hamza Abdi Barre in uu wax kala musuqmaasuqay arrinkaasina uu diiday inuu dibadda u soo baxo Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa isaga intii uu joogay wuxuu aad ugu dadaalay in aan la qaadan hantida qaranka waxaana xusid mudan intii dalka uu ka talinayay Farmajo in wax dan guud ah uu gacanta u galin shakhsiyaad dhammaan dhulalkii danta guud ee dawladda ay lahayd ayaa sidooda sii ahaa marka laga reebo qaarkood oo la isticmaalay oo dawladdu u baahatay dawladii Korea Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo waxaa laga xusi karaa boobkii iyo musuqmaasuqa ay u geysanayeen hantida qaranka iyadoo laga taaban karo sidii loo boobay dhulalkii danta guud ee dawladda federaalka Soomaaliya ay lahayd xilligii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la xasuustaa dhulal fara badan oo dan guud ahaa in laga iibiyay shakhsiyaad iyadoo sidoo kale laga kiciyay dadkii masaakiinta ahaa ee halkaasi deganaa Xasan Sheekh ayaa arrinkaasi aad uga macaashay muddadii uu joogay lacaga fara badan ayuuna ka soo xareeyay dhulalka danta guud ee gacanta u galiyay shakhsiyaad isaga oo qaranka madaxweynaha uga faa'iideysanayay inuu qaato hantida qaranka ay leeyihiin oo ka wada dhexeysa shacabka Soomaaliyeed badanaa xarumaha dawladda ama dhulalka danta guud loo yaqaano ayaa la dhisay xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Allah u raxmaday Mohamed Siad Barre waxaana xilligaasi jirtay aragti ahayd إنسي إسحلقان أما بدن وذاقة وحلوغود ستو دمان دسمياشا يالوغود السي سي إسكا وحوقب ساعة وحانا كاقيب قاتي دمان موادنين تي سوماليات إيحلقا سيجوغي يغو أو مال يسيدو كالو حوق باكا قيب قاتي دسمياشا حروميه دولة دامركاسي أيالانيين أرنتان لحررت رئيس الوزراء حمزة عبدي برّه ولي إنوسن وريجين هانتدي لوغة تغي أيان ديبدا وصو شعبحين رئيس الوزراء حمزة عبدي برّه يانا كباقيا هدي أي دعدا أرنكاسي إن أوكو فدي حوبو أينو أنو قطو قولدر السياسدات أو سو وجهدا إساقو هاتن كجيروايي سيوغو عنا مادامو رئيس الوزراء كيا هاي حكومة فدرالكا هاي صوماليا حلكاسي ميدكوينا هروسن وصو قبان رئيس الوزراء حمزة عبدي برّه xubnaha ugu sarsareeya ee dawladda haatan jirta ayaa lagu dhaliilsan yahay in aysan jirin wax la xisaabtami doona maadaama ay isku xisbi yihiin saaxiibana yihiin dhammaan xubnaha ugu sarsareeya ee dawladda Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Ra'iisul Wasaare Hamze Mahad Salaad gudoomiyaha baarlamaanka gudoomiye ku xigeenka koobaad gudoomiyaha aqalka sare iyo dhammaan xubnaha ugu sarsareeya dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ahaa kuwa isku aragtiya qaarkoodna waxay ka soo wada jeedeen hal xisbi waxaana ka dhaxeeya isfaham weyn oo siyaasadeed midaasi waxay abuuri kartaa inuu meesha ka baxo isla xisaabtan dhaba sidaasina dayac uu ugu yimaado hantidii qaranka wixii xogo ku soo kordhay saaxiibayaal waxaad kaga bogan doontaan wararkeena soo aadan markana haddii aan si aan baqaadno qodobadeena kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ku dhawaaqeen guluf culaadeed iyadoo abaabul dagaal halkaasi uu ka soconayo وفدو هوغامينايو وزيركا امنيغا دولت goboleedka Koonfur Galbeed Mohamed Siad Barre oo ay weheliyeen wasiiru dowlaha madaxtooyada Maxamed Khayre gudoomiyaha gobolka Baayca Diftaax Mohamed Ibrahim taliyaha ciidanka daraawiishta iyo xubno kale ayaa gaaray degmada Bardaale ee gobolka Baay wafdigan ayaa waxa degmada Bardaale ku soo dhaweeyay maamulka degmada iyo saraakiisha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmadaasi waxaana ujeedada safarka uu yahay u kurgalida xaaladda guud ee degmada iyo diiwaangelinta ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan Bardaale xubnaha wafdiga ayaa kala hadli doona saraakiisha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed dardargelinta howlaha ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada hoostaga degmada Bardaale ee gobolka Baay ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaalo u dhaxeeya ciidamada dawladda iyo Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab iyadoo oo dhinaca kale ciidamada dawladda ay howlgal fuliyaan maamulka Koonfur Galbeed taliyaashooda ciidanka iyo sidoo kale kuwa dawladda federaalka Soomaaliya ee halkaas ku sugan ayaa waxa haatan ay qorsheynayaan howlgalada dagaalka dhanaha Al-Shabaab iyadoo la doonayo in looga sifeeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed sidoo kale ciidamadan ayaa waxa la qorsheeyay inay adkeeyaan xadka maamulka Koonfur Galbeed uu la leeyahay dawlad deegaanka Soomaalida midaasi oo hore Al-Shabaab ay uga gudbeen qaybii dambe ee warkeena ayaan ku sii shaqeynaa saaxiibayaal markana haddii aan si aan baqaadno qodobadeena kala madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug Ahmed Abdi Kariyo Qoorqoor ayaa waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo la xiriira amniga iyo siyaasadda maamulkiisa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Ahmed Abdi Kariyo Qoorqoor ayaa sheegay in dad reer Galmudug ay u baahan yihiin wax kasta oo keeni kara inuu horumaro maamulkooda wuxuu sheegay in dal waliba ama deegaan kasta markii la doonayo in la maalgashado laga fiiriyo xasiloonidiisa siyaasadeed isla markaana reer Galmudug u baahan yihiin xasilooni siyaasadeed iyo mid amni intaba sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray madaxweyne Qoorqoor in dadka looga baahan yahay ay noqdaan kuwa u hoggaansama sharciga si Galmudug ay u noqoto meel dadka ku kalsoon yihiin waxa kale oo tilmaamay madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug in dadka wax haysta oo ugu baaqayo inay u soo gurmadaan dadka walaalahooda ah ee abaartu ku haysato deegaanada maamulka Galmudug madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa jira arrimo siyaasadeed oo ay ku furayaan xubno ka soo horjeeda maamulkaasi kuwaasi ay ugu horeeyaan hoggaanka dalka qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo siyaasiyiin kale oo ka aragti duwan Ahmed Abdi Kariyo Qoorqoor waxa uu uga digay inay ku sifoobaan arrimahaasi maadaama Galmudug haatan ay u baahan tahay in la caawiyo iyadoo gacmaha la iseysto guudaan saaxiibayaal warkii aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan ku soo gabagabeenaya waa idinkaga mahadcelinaya daawashada muuqaalkani anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena sidoo kalena like saarataan barteena Facebooka ee bogga Libaaxyada Geeska si aad mar waliba ula socotaan wararka xaqiiqda ku saleysan aynu ku baahina barheena bulshada muuqaalkan kiisiga saaxiibayaal inta ku kulmi doona waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.